kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka madax bannaan bulsho t v martidu kala duwan maalmuu kala duwan kala xiiso badan habeen kan caawa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta waxaa marti igu ah dhinaca hablaha yurubee tale inteleeg ayaad siin lahayd oo hablaha fanka ku cusub imika doonaya inay soo galaan? Waxaan odhan lahaa hablaha doonaya hadda inay soo galaan fanka oo fanka xiiseynaya. Heesahaaga yurubee bulshada horta inbaa badan oo xajita aad ugu mashquusha. Yurubee ma jirta heesahaaga ma heese lagu dhiibaa mise waa heese aad dalab kaaga ka yimiday? Nafanay ku jecelo qalbigeedu kula jiro dartaaji bada iyo xiisaha habeen maba joojin karo. Yurubee ma jeceshaa inaad formal life nooshaada inta ka dhimaad ku dhammaysato baaweynta farkaada ku dhex jira? Soomaaliin kuma baran muuqaaga lama dhicin hadalkaagu ima marin malab layma ka marin malab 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 layma ka marin. Horta dad fara badan baan mahadu hayaa laakiin gaar ahaan saddex qof baan halka ka xusayaa. Waa Cidirus Cali Xasan, Cidirus Haliye iyo wadada garanaysaan baan umalaynayaa. Waa fanaan aad baan u salaamayaa. Khadar Waqal oo dhanka kamarada iyo wallaahi waxyaala fara badan isaguna igala soo dabaashay iyo Rooda Cismaan Mustawi iyadana aad baan u salaamayaa. Saddexdaa qof baan hadda odhan karaa wixii aan kusoo qabtay London ee fiidiyoyaal ahaa ee showyada ka duwanaa. Saddexdaa qof baa aad dhiirigelin igu siiyay. Khadar Waqalna dee ninka dhan eedee waxa dhan ee meesha yacni la soo bandhigayay waday kamarad hadday noqotee hadday edita noqotaba. Labadaa qofee kalena Cidirus Cali Xasan iyo Rooda Cismaan Mustawi waxaan odhan karaa wallaahi aad dhiirigelin aad u weyn ayay isiiyeen. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Haddaan ilaawo waxaan leeyahay geeridahaydin ilowda xumaanaha ay qaadin waa dadka igu fara badan iyo Cabdiraxmaan Soomaali walaalkay isagana aad u salaamayo dadka yacni aan odhan karo wallaahi waxyaalo fara badan dee sida saddexdaa qofeen soo tiriyey ayagala soo dabaasheen. Cabdiraxmaan Soomaalina wuu ku jiraa isagana aad baan u salaamayaa. Dhammaan anaguna aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad mahad gaarna waan hayaa abaalkana mar waan gudi doonaa haddaanan dhiman insha allah. Insha allah. Way gogoshay isku hiiftay niyad gogolka diidiyo qalbi aanad wali gelin haddu caasha ku galay haddu caasha ku galay. Deanna waxaa dhiman mahadcelintaani mahadcelinaya dhammaan diintan kamaradayaasha iyo joogan gebigiina baa xanaanay gacantani ma goodo baaweynta bulsha t v hadda salaamay deanna mirmiru kala qaadin hadda mawatirin karaa.